haddaan dareenkayga cabbiro aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Awalanna ilaahay baa mahadleh, ilaaha noo suurto geliyey maanta shirkaas ee guul noogu dhammeeyey, guulna noogu bilowday. Ilaahay baa mahadleh, dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican yahay. Shirkana qodobadii ka soo baxay aad iyo aad bay u qurux badnaayeen. Ugaas cabdirashiid, ugaas hooble, ugaas tuudi, alxamdulilaah, ugaas khayr islaax duu ilaahiyay ka riday waddankii samaroon duu ilaahay ka riday. Waxaa la yidhi faraska wax dilaya iyo faraska lagu liibaanaya fiinbabaa fiinbabaa. Farsamadiisa horaan ka gartaa baruurta aan ka dhargayo bacbacdeeda horaan ka gartaa buu yidhi ku khayr luu kari noqon. Ugaaskani waa ugaas khayr. Qodobada halkaa ka soo baxay waxa weeyaan qodobo arrin ahaan una mane, waa qodobo diinta laga soo wada qaatay, xabad diinta ka duwan. Qodoban diinta ku fadhiyo halkaa kama soo bixin. Waa xeerka la sameeyey oo xeer ra'yi, yacnii wixii xeer dadku odhan jirayee maskaxdoodu inay ku samayn jireen maahina, intaba tafsiirka qur-aanna laga soo qaaday. Sidaa awgeed ninka intaa qodobe halkaa ka soo baxday ka baydha waa nin diinta ka baydha. Ilaahay baa mahadle, ilaahay baa mahadle, ilaahay haynoo islaaxiyo. Runtii maadaama nahay dowladda xukuumadda ku jirno bari wasiirada nahay, waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya go-aanada shalay ka soo baxay oo runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ahnaa hambalyo iyo bogaadin u soo diray shirka habsami socodkiisa. Qaraarada ka soo baxayna ay tahay mid hogola Somaliland oo dhan ka farxinaya. Wanaagga ka yimaada beelaha gadafuursi iyo midnimadoodu waa midnimada Soomaaliland, waa midnimo aad u qiimo badan, waa mid la soo dhaweynayo oo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo soo dhaweynayo, dhammaanna soo dhaweynayno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ka beel ahaana annagoo ka soo jeedna siyaasiyiintii gobolka ama beesha. Runtii waa maalin taariikh leh, waan ku habaleynaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, cid kasta oo dowr ku lahayd, cid kasta oo qabanqaabadeeda lahayd, cid kasta oo runtii isku hawshay, iyo cid kasta oo qiimo u yeeshayba aad baan u qiimeynaynaa. Aad iyo aad baan u qiimeynaa. Waxaan lahay hambalyo salaadiinta guud beelaha gadabuursa, waxaan lahay hambalyo. Waxaa loo midoobay horumarka, waxaa loo midoobay ilaalinta nabadgelyada, waxaa loo midoobay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliland. Halkaas wax ka soo baxay, wax dhammaantii ba farxad gashay, wax ubadka ubadkiisa inshaallah naafici doona. Waxaan u midowna inaynu ka midha dhalino horumarka oo aynu bilowno dadka diilu haya inshaallah, oo joojin doontaa wax badan oo shaqo la'aan ah wax ka qaban doonta, tahriibka laga raysan doono. Waxaan u midownay inaanu ilaalino amnigeena guud iyo amnigeena gaarba inu ilaashanno, inaanu wixii carqad ku hayo Soomaaliland aynu iska wada qaban inaga wadajir. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirweynaha beelaha gadabuursi ee midnimada ay wadajir. Waxaan meel waliba joogaan ka hambalyeynayaa beelaha gadabuursi horumarka iyo midnimada ay gaareen. Waxaa kaloo ku hambalyeyn inaa ummadda Soomaaliland ay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo halkan ahaantii aan uga jeedinayaa hambalyo iyo guul goobta lagu shirayo ee hoyga lagu soo hirtay ninkii keenay Dr. Cabdixamed Ducaale Beyle. Isagana waxaan leenahay jasaaka allahu khayra jasaa. Shaqaynaa ilaaha madashaa suuqaya keenay ee muraadkayagii noo aqbalay, ilaahaasaan u mahadnaqayna. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ugaaska beelaha gadabuurse Cabdirashiid Hooble Duudi oo dhaqanka hogaaminaya salaadiinta culimaadiinka. Waxa alla wixii martay sharafta Somaliland afarteeda koono nooga timiday ayaan wada mahad celinaynaa. Aqbal iyo ijaabo intii arrinkii halkaa ka soo baxnay, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay nala qabto. Anigu magacaygu yahay Suleyman Sheekh Aadan Xasan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xiritaankii shirkii beelaha gadabuursi, halkaasoo mushaan cisho fadhinay oon ka mid ahay ergeedii ka soo qayb gashay shirkan beelaha gadabuursi ee kala duwan ee isaga yimiday saddex waddan inu kala degno sida Jabuuti, Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaa farxadii ah in maanta go-aan iskumida laga soo saaro, beeluhuna ay ku xalliyaan khilaafaadkii yaraa ee hoosee jiray, isla markaana maanta uu nagala soo qayb galo ugaaskii guud ee beesha beelaha gadabuursi, ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi. Inaynaa ugaaska, ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi. Waxaan kaloo ka hambalaynaa shirka oo aan in badan ku soo rafaadaynay oon dadkii ka shaqaynay ka mid ahayn oon ku soo daalay. Waxaa ilaahay mahadiyay oo guul weyna
isagoo ilaahay noo hagaajiyey oo halkan dooni noo gaarsiiyey muraa noo dhalay ilaahay waxa ka baryayna inaan kuwii muraa fuliya noqono wasalaamu calaykum.